ninka uu rabo inuu badbaado oo nolosha Soomaalinimada iyo dadnimada ku soo noqdo barxad batuulow inaad eero war waa adiga Soomaalinimada u soo noqon hadda diido hadda diido dad waxaad kala joogtaa iidur dad waxaad kala joogtaa iidur shalayna ka xishoon waayay maanta ka xishoon waayay bari aan ka xishoon doonin oo aan dhihi doonin war waa nin idan noob oo aan dhihi doonin waa nin aad taxqoorteen oo aan dhihi doonin waa nin aad magaalo ku xareyseen tuulo xaafad Hargeysa ka mid ku xareyseen xaggee kale ka digtaa Hargeysa oo aan daami ahayn ask myself meesha aad haysato in aad Soomaaliya oo dhan ku daasho daashooto oo aad magaalada doonto iyo guriga doonto iyo qolqolka doonto aad ku noolaato ma waxaa door biday in dhabarka lagaaga taagnaado oo qabiil Soomaali ka mid ah oo dhabarka kaaga taagnaado kuna goosto oo uu ku geysto maxa uu rabo hadda magac ku yeelamaysid sharaf ku yeelamaysid karaamo ku yeelamaysid xaafadda aad degantahayna laamina loo dhisi maayo MCH na loo dhisi maayo runta iyo xaqiiqada ka hadlaya waxaad kursiga ugu fadhidaa in lagugu baahdilee kursi kuma fadhidid madaxweyne ka noqon miis Hargeysa wallahi baadan ka noqon oo billaahi baadan ka noqon oo madaxweynaan ahay aysan yeerin kuna soo yeerin taariikhda Soomaaliya la galay laakiin Soomaalinimo wax waad ku noqonaysaa horena waad ugu noqotay matalada fiican Soomaalinimo wax waad ku noqon horena waad ugu noqotay oo kuraasta aad Soomaali ku lahayd iyo sharafka iyo karaamada aad Soomaali ku lahayd waad qaanaa waana xusuusataa macaayay anigu ma dhibaan macaayay anigu gabooyay macaayay dadka uu ka dhashay laakiin anigu isagaan ku dhigalahay wax la isu sheegana waa xaq anmanad munaafaq munaafaq miyaa aniga laakiin munaafaqa waan ka soo horjeedaa waxa aad ku hadashay waa munaafaqad aad naftaada ka gashay dembi aad nafta kugu jirta aad ka gashay dembi aad dadnimadaada ka gashay waa sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ayaad maalmo maxaad cuntaa ku iibsatay runtii xaqiiqada ka hadlayna ma warba barnaamijka sheergaraya aad u sheergaraya Miller Garcia waxaan maqlayay marun baa misawaabe Allah ilaahay waa run Allah ilaahay waa run waxaan maqlayay waan dhagahayga ku dhageystay waxaan maqlayay sheergaraya Sheikh Sharif Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo xayn cusub oo badbaado qarantu iyo la soo baxday laba sano iyo balan qaylinayay waa aamusnaydeen waxaad ku aamusnaydeen maaqa waa arkayseen xasan meeshu wax ku wado wasala lulluf fariisiin lulluf ayaad ku haysateen lulluf kiibaa soo dhamaaday waxaan maqlayay madaxweyne Sheikh Sharif oo dhahaya doorasho iska dhaafi eh madaxweyne xasan Sheikh Maxamuud wax dowladnimada xataa lagu matalo ma lagu tegi doonaa maxaana dheerega mataqaana maalintii uu xilka qabsaday ee baadilka ku qabsaday ayaan waxaan idhi xasan sheekh maxamuud ka dambeyn mayso sheekh shariif laba sano iyo lix bilood dabadood ayuu hadalkan anigu ku hadlay shalay soo adiga ma ahayn adiga iyo cabdiraxmaan cabdi shakuur caga dheere nimankii sacabatumayey ee u sacabatumayey xasan sheekh maxamuud ee uu burushka xaar kale soo wada marshay soo ma yidhin maantay xaq tahay hadaba waan idin garab istaagaya waxaa la yidhi waxa yidhi aabahay baa wuxuu dhihi jiray taladaada oo la diido in la khasaaro ma ku faraxdaa inaad nagu soo biirtaan ood qaylada qaylada noogu soo dartaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waa soo dhaweynayaa wallaahi waa soo dhaweynayaa oo billaahi waa soo dhaweynayaa oo astallaahi waa soo dhaweynayaa hadday rabtaa Soomaaliya in la badbaadiyo waxaad tiraahdeen badbaado qaran maaha may ahayn qalad bay ahayd khalad bay ahayd dhacay haddaad khaladkii ninka ku korragti garanaysaan oo aad xasan ka soo jiidaysaan meesha aad ka soo jiidaysaan xasan waan idin soo dhaweynaya allow ma ahayd farmaajo in labadii sare loo daayo allow ma ahayd waxaad diidanaydeen waa farmaajo oo malab ahaa mahdi ilaahay u soo diray ahaa oo aad laba sano ku diideen maanta maxaad la qaylinaysaan hal sano iyo waxbaa u haray xasane sababta aad u qaylaydaan adeer maxay tahay
مرافقين إلهي كفرتي أو نجاسة أو قبتي أو دنتو ذا يدونتو ذا مالنتي وايان أمد الصوماليات كأرقع ستاتي هي بينها النوشيق أنه مقانا مرافقين منهن وحنا إذين قرين ماينو وحنا إذين قرين وإلهي أبو رتمتري ما أنت حسن ذلك مكبب بها ذكرتان وما أنت حسن ذلك مكبب بها ذكرتان تراي إيش كنت ضيع إلا درك حسن كبب بها ذكرتان أيا سود ويلي هبريه يا سنشان تردولار سوسي سيرتين سوسية قرحية ذي أد مقدشك قرحين شرتين قرحية عباد كي يا قيرة ذي هوتيل تحيمة كوران نقمة هوتيل تحيمة تو باندين بحنية وإلهي يقول لك هوتيل تحيمة تو ما هب بارا قران تو وهوتيل تحيمة تو وإلهي يقول لك منافق نمد الصومالي نمد واتا منافق نمد الصومالي دو واتا هبينكي علماء وك هبينكي علماء وك ما أنت علماء وك هبينكي عيار السوق الله ويعونها شرح عيار السوقين إلهي كفرتي والظالمين oo aan akhlaaq lahayn oo aan madaxtinimo waxba ka garan oo aan waxba galin oo aan waxba garan ayaa tiin waxaan aniga oo aan siyaasi ahayn oo qaf shacab Soomaaliyeed ah waxaan gartay maalintii Xasan la doortay ayaad saaka garatay natiijadi Xasan labadii nin ee daba taagnaan jirtay marka uu qeylaayo idinka ahayd ما أنت عليك وحاي شيء جيسان سيم حسن أو أن ودني أو هوتيل تحيمة نلس الحنا هاي أيهم هبتينا وشيء جيسان حسن وافي عيني هاي حسن وجيسي أنا هاد كل شيء حسن قبيه ترى قبيه دي سوق لما يستري يا حسن قبيه ذا إذا كان سوق لي هذا قبيه ذا وحسن لما يستريه إذا كان سوق لي حسن وحان لا يا هاي خرنا وانقوق شيء رب العزة هدات ربت إنها تكسي جرتو في الصومالية وعدتلي لقال هذا إيا بوب كاغا وضطو لابدا دوينتا كجو هدات ربت مجدك روسي إلا سميسو لابدا دوينتا كجو وحو أحم فرماتو قعمها وجه تشبيي نيك اللي إله ذو عبد الرحمن عبد الشكور ومحكمة أسوه صاري أو قبا وافدنا وفدنه ومجدبي وبلا اخلاق وبلا شرف حسنو لابد عني لما قلت قويني سهل ما هداد قلت قويني سهل عدي قلت قويني يعني إلهينا قوما نحرسته إلهينا وقوما نحرسته عذابك الله قوار يا حسنو حسنو عذابك الله قوار أبيو لما قال هداد قلت قويني سهل هل قاوحان وبح يا غلطة بحان ربعينا كهضو أحمد مدوري iy dawladda federaalka ah ahmed geedan nar hadii la dhigi jiray waa ahmed dawlad nar ahmed dawlad nar soomaalidu waa munaafiqin fahad haaji yasiin ba wuxuu yiri kansarka umada soomaaliyeed ku jiray ku abuuran waa ahmed nuduubi aybaad meel walba ugu soo qorteen hawiye كنت يا حافقي قد هديدين مركزات أخرى يا عبيانات على مسارتين أنا خشبتين ما حد سجيسين ما حس ما أحمد بيدان أقولين ما أحمد بيد ما أنت برانيسا ما يا أحمد أنت دول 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 لسه في قيبة لما أنت عيد قدرت سجى كنور رجي سجى كهرة ما أنت إن أذنوش شكتان أحمد وحنيا waraniga waxa iiga dhigan tahay inaad nabarteen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo aad tiraahdeen anagoo naqaana inuu mareexan yahay farmaajo waa mareexan taasanka taasad nabarteen maanta ahmed waxaad nabareysaan inuu yahay somali diid baa maanta nabareysaan maanta ka hor baan ogeyn maalintaad caleema saarka aad ugu socoteen ninka la yiraahdo sheekh shariif oo lahay airportka laga celshi waxaan rabaa inaan kismaayo tago kismaayo waa dhul Soomaaliyeed buntulaan xaq bay u leedahay inay doorasho qabsato bax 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 uduu ku hayo
وأدش عبتو ميسين.